ሰላም ተመል በጭብጣን ወንሰላም ኢናት በኒቻናይ ማንቲ ዋለደይ አሚና ነገ መቀል አሚና ሹካን ሲሩ አለይ ቢኮስ ማንቲ ፕላንቲ ዴስ ዋይ ወርከሉ ኹሰገለያ ወርካና ያቾና ሙካ አስሐብቱ ሐ ማንቲ ወና ወሐ ረብናና ንሸግኖ ኖ ኦኬ ማንቲ ሐ ረብናና ንሸግኖ አስሐብታ يعني انا نيمه عيدنا رمنا سات نوتاغيرتان نوديري جلسان يعني والله شعورت ما ملين كرا يعني مركا او ودا انا مرايو قف ير مصباح وقتاغرا مصباح يو اوي مصباح تيم كاي اوي مصباح فيديوشي نو كخرناي والله نو صبديا وحساس كرا مركا اركو ددو ايغو دهايسو نلغل ادي ددو ايديري غلناي مركا اركو والله في حد المقياس كرا وحان دريما شعور كلان دريما marka waxa heerkas ku gaaray ku gaarnay tiimkeenaba waa in kadirtiin waaye marka asxaabteena waxa rabnaa inay nimahay celino aad baan jecelnaa saas inoo dhiig garisaan oo mar walba aad committee qurux badan oo soo qortaan aad baan iga mahay celina taas waxa rajaynayaa insha Allah inaa meesha ka sii wadaan oo fiidiyowasheena aad ka daawan subscribe ka saartaan like saartaan commenta qurux badan noo soo qor insha Allah waan isoo jawaabina Yusuf soo dejinaa Yusuf ahowdi bana mono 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 diwe mono baby bakal bakal ha ku bashan weey ka warra u taay moqtay waan ka qabana wax dheehdo asxaabta hal iyo salaam aleekum asxaabta khaliga ah waani salaama ya meel walba joogtiin mana dadku xaq li saad chaam ching chan chu aasiga qabsada ay okay asxaabta hada isa waxaan dhahayaa subscribe like share comment everything waani arkaya comments kana wa aqriya yes so muuna wax badan inii soo wada ishaala waxa rawayada in laga soo kor dhaca ma ribin laakiin ani asxaabtu waan jeclahay wax maniga qarin karo laakiin wax badan inii soo wada muuno suuga murdo ishaala these days wax badan in la socota gowr hal isoo dhaweey muuno murdo ba ishaala barnaamijka la furi doona ay muuno ka hadli doonto okay you maxaa dhays asxaabta walaay asxaabku hadila marka uu dumarso dadkaas u baxayo waqti ayarna iyo marka ay si iyo soo kula garka fiidiyowasha ku xirna maxaa dareenta wallahi happy shaqada ku soo noqota hada xaraxna hada soo mufraha dad maska faraha marka ay kasi ku gaano waxaabteena family family asxaabu waa badafta family la noqotay marka muraalkaas aan siinaysin meeshas ka sii wada inshaalla yes ala fu wa wixii su'aal qabteen warweydiin kartaa yes wixii su'aal hore ayaan xarana insha Allah inaan sameeyno barnaamij kan ku xidhan insha Allah xameen doona barnaamij oo qof walba su'aal la weydiinayo su'aal boo waa jawaabina insha Allah fa soo galeena marka taariikh soo galeena waqtiga soo galeena maanta waxa ku soo kumdiga wax soo dhigeena Yusuf soo galeena insha Allah barnaamijkaas waxa uu noqonayaa barnaamij su'aal iyo jawaab marka su'aalihiin si diyaarsadano ya marka waxa walba ina weydiinaysan insha Allah anagu waniga jawaabina waxaan leena asxaabteena aadani jacalahay aadi aadi yani hada awoodinaha inta aan soo qaadno qalbigaan jacayl kan iqo waa sameyn lahaa laakiin ma la sameyn karo ha laakiin sa jacalkaas wax buqta jacal iyo lugsi muhiim waa yes oo jacalku waa muhiim waaye sax wiilkana jacalka Yusuf uu ka dameeyay wiilkaygu waaye kee brother waa nifti ana raabtaa wallah bye bye.